ururka midnimo oo ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo isdhexgalka dhalinyarada ayaa kulan habeenimadii xalay ku qabteen hotel golis ee magaalada Burco. Kulankani oo ahaa mid isxoog wareysi ayaa ugu horreyntii waxa ka hadlay goobtaasi. Aad ayaan u mahadnaqayaa akhyaarta halkan isugu timi ee ah aqoonyahanka gobolka Togdheer ee caawa nagu soo sharaftay halkan inay xafladda yimaadaan. Urur ka dhashay dareenka bulshada iyo mujtamaca degan gobollada bariga Soomaaliland, siiba gobolka Togdheer, siiba magaalada Burco ee aynu caawa joogno, oo ay dhacdo inta badan in aad muddo xoolo dhex gudeer ama waxa green line oo dadku aanay isu aan isu dhex gelin, waxna wada qabsan dhaqaalaha iyo horumarkana aanay wada jir uga shaqeyn. Midnimo wax kale kama imana waxay ka timi kala qoqobka iyo kala xidhxidhka dalkeenna iyo degaamadeena aynu degannahay bay ka timid. Waa dareen bulsho, waa dareen dadka u dhashay gobolladan aan ka midka ahay ka yimi weeyaan. Waxay ka dhalatay waxqabad la'aanta, isku tiirsan la'aanta, horumar la'aanka ayay ka dhalatay. Walaalayaal, eedooyin iyo ilmaadaryaaba, aqoon-yahamiinta halkan isugu timid rag iyo dumarba, waxaan maanta soo gaarsiinay midnimo. Midnimo maxay tahay? Midnimo waxa weeyaan wax wada lahaansho, wax wada qabsi iyo himilo meel wada guuris weeye. Waxaan aragnaa boqolkiiba boqol xudunta halbowlaha iyo wadnaha Soomaaliland inay tahay Togdheer. Intaasi kadib waxaa halkaas hadalkaas ka doomaray aqoon-yahanno iyo dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi midnimo, isla markaana soo dhaweeyay fikirka isdhexgalka bulshada gobolka Togdheer. Runtii annagu markii waxa weeye aanu shir la qaadnay dhalinyar ahaan gobolka Togdheer waanu ku waafaqnay, waayo qofka hadduu wanaag ku horseedo waxa weeye waad la qaadanaysaa. Waxyaabaha konfliga keena ama horumar la'aanta keena waxa weeye Burco ahaan markaad eegto waxa ugu waxyaabaha khilaaf keena resource baa ka mid ah. Reer Burco waxyaabaha resource ay isku haystaan weli maynaan maqal. Waxaan jecelay inaan sidii hore isugu soo noqono oo lamana daynanay aqoon-yahankii hooyooyinkii dhalinyaradii inaynu isgarab galno oo aynu sidii aynu isu barbardegi jirnay isu soo barbardegno oo aynu albaab albaab isugu nimaadno oo aynu sidan isu dhaqan geli jirnay isu dhaqan galno inaynu dib isugu noqono. Haddii aynu nahay gobolka Togdheer waxaa maanta laynoo wado waa garanaysaan midnimo. Midnimo, midnimo maanta waa laynu soo gaarsiiyey qurba joogta way noo keentay, waa ay nala joogaan. Waxaan leeyahay oon dhammaan ku boorinaynaa dadka reer Soomaaliland gaar ahaan gobollada Bari, siiba gaar ahaan gobolka Togdheer in aynu inagu midnimo maanta ka sii wareejino oo aynu halkaa ka qaadno. Intay munaasabaddu socotay waxaa su'aalo la weydiiyey xubnihii ka socday ururka midnimo. Xariir Maxamed Koosaar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.